wa afarta bisha koowaad January sanad 2022 waxaan lahay uu kara Cali Cadaawe ku soo dabaada khudbada ugu door karoon wararka dunida ee warbaahinta Nisete. Maxkamad ku taala gobolka Nugaal oo xukun dil ah ku fulisay isla nin halkaas iga geystay dil. Wasiirka shaqada oo qaabilay wabdi ka socday hay'adda WFP iyo iskorimaatan u dhexeeyay ciidamada booliiska iyo kuwa kumaandooska Gorgor oo ka dhacay magaalada Duusmareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug. Khudbadaasi iyo kuwa kale ayad ku daawan doontaan saaxiibayaal wararkan dunida ee warbaahinta Nisete ee u diyaar garoobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Marka la habeeyo nasan saaxiibyal waxaynu ku bilaabeynaa sida hordhac wararkan dunida ee warbaahinta Nisete aad ku daawaneysiin ba. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtiinle ayaa fadhiyo kala duwan oo ay yeelatay kadib waxa ay xukun dil ah ku riday Sahal Xasan Maxamed oo markaasii dil u geystay Bishaar Jaamac Faarax. Garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtiinle ayaa warbaahinta u akhriyay xukunkan ee riday maxkamadda. Eedaysanay Sahal uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Maxkamaddu markay dhageysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta oo maxkamadda ka codsaday codsiga eedaysanaha Sahal Xasan Maxamed. Maxkamaddu markay dhageysatay dhammaan darafyada dibanayaasha iyo eedaysanayaasha darafyadooda, waxaa maxkamadda u caddaaday in dembi dhacay eedaysane Sahal Xasan Maxamed uu yahay kii dembiga galay. Maxkamaddu iyadoo xukumkeeda ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waafaqsan ee u degan dalka, maxkamaddu waxay ku xukumtay Sahal Xasan Maxamed 16 sano jir ah ina salaada cawad faarax. Waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Saas bayna jalsada ku xidhan tahay. Waa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtiinle oo markaasii xukun dil ah ku riday nin dil ka geystay isla degmadaasi. Markaan waxaynu eegaynaa saaxiibyaal, madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Garaash ayaa isagu waxa uu gaaray deegaano ay markaasi ka dhicin dagaal beeleedyo, waxa uuna bulshada labada dhinac ee dagaalamaysay ugu baaqay inay joojiyaan xabada. Waxaan idiin sheegayaa ma noqonayno dhirtaas walibaanu dhirta aad baan waaqaan ku noolaanshaheeda. Kaymahaasaanu gelaynaa, waxay naga noqon doonaa haddii la yidhi waa maybe dumarku inaanay maxay tahay waa laga yaabaa inay naga noqdaan, laakiin inteeda kale dhirtaa idiin dhexaysa meeshii lagu dagaalamay yaagaheeda baanu fadhiisanaynaa oo tegaynaa, kana kicimayno ilaa inta aanu waxaanu doonayno aanu helayno meel aynu isugu wada nimaadno oo dhexdhexaada baanu degi doonaa, u hoyan doonaa, joogina doonaa haddii la yidhi. Waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Garaash oo markaasi ku baaqay in la joojiyo colaadda. Markan waxaynu eegaynaa xaalad biyo yari ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana Awdiigle. Guddoomiyaha Awdiigle ayaa waxaa la degmadamaya. Waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Garaash oo ku baaqay in la joojiyo colaadda. Markan waxaynu eegaynaa saaxiibayaal, xaalad biyo yari ayaa laga soo sheegayaa degmada Awdiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha degmada Awdiigle waxa uu markaasi dalbaday in dadkani lala soo gaado biyo. Dhallinka gaboysadaan ama kaadi dhallinka dhago ama xoolaha dhexgalaan ama ceelasha lagu miiro, kaas hadda biyo ama liin aragooya. La koowaad biyo waay, tan koowaadna taasaan iska haysan hadda way fudaana in wal kastana nugu soo hormariyo biyaha iyo ubiga qaab shiisaanka ayo. Marka biyo la'aan ku jirta intaas siinka baaqaya in biyaha lagu soo gaaro wal kale la qabado karo. Waxaan rabnaa baaqa ugu horeeyo
oo ay soo ay fiirsadaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibadiisi dadka ka soo jeeda degmada Awdheegle waxaan rabnaa walaalyaalow baahida meeshaan taagan baahi shakhsi wax ka qaban kara ma aha baahi ma aragtay state kaligiis ay ku filan tahay ma aha waxaan rabnaa baahidan sida u dhaqsiyaha badan inta muxsiniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wax u dhiibay inay ugu soo jawaabaan si insaannimo ah ay ugu soo gurmadaan dadkan si biyo loogu helo oo ay ku noolaadaan shacabkan ku dhaqan degmada Awdheegle insha Allahu ta'aala Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryaynaa guud ahaan dhibaatada dalka Soomaaliyeed haysato iyo abaaraha inuu Ilaahay ka dulqaado imtixaan adduun weeye imtixaankaasna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ummada ha u yasiro ha ka qaado waxaan rabnaa wasaaradda waraabka iyo beeraha inaan ayadana baaq kale halkaan aan ugu faa'iideysano aan u jeedino maadaama wabigii uu Ilaahay qadartiisa uu sidaan ku noqday uu bannaan yahay ciidda iyo qashinka dhex taalo kulli waxaan u malaynaa insha Allahu ta'ala wasaaradii ku hawsha lahaa in hadda loogu faa'iideysto si loo nadiifiyo ciladahan hadda taagana inaan u dhicin guud ahaan state ka Koonfur Galbeed meelihii maaragtay wabiga uu ka maro maadaama wabigu uu bannaan yahay inay hadda ummada Soomaaliyeed ay ugu faa'iideeyaan gaar ahaan ummadan ku dhaqan deegaanadan maaragtay gobolka Shabeelaha Hoose waa gudoomiyaha degmada Awdheegle oo markaasi codsaday in biyo la soo gaaro bulshada ku dhaqan degmadaasi markaan waxaanu eegaynaa saaxiibyaal wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wabdi ka socday WFP waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin shaqada labada dhinac sida uu sheegay wasiirka annaga waxaan naga go'an ka wasaarad ahaan madaw wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay tahay arrimaha bulshadu ay tahay qayb ka mid ah mas'uuliyadda naga saaran dadka shacabkii nugulkii in maanta wixii aan saxiixinay sida ay u baxayso iyo sida loo fulinayo iyo gacanta maxaan ku dhahday xaq ku leh inay ku dhacayso inaan hubino waxaan uga digaynaa WFP dabcan waxay bixinaysaa qandaraas horena u bixisay dadka ayaga waxay noqon doonaan Soomaali u badan haddii ay dhacdo markay il waxad gudbo lacagtaas adduunka noogu deeqay oo ogtihiin in cashuur dad shaqeynaya ay soo aruuriyaan waxay mudanayaan sharciga waxa uu ka qabo dee bini aadanimo iyo diiniina ugu wanaagsana arrintaasi taas weeye WFP marka maxaa keenay inay lacagtan wakiil nooga noqoto ay gaarsiiso dowladda Soomaaliyeed waxaa diyaar u noqonaya mar dhow insha Allahu sistemka ay kula soo wareegi lahayd heshiiskay ka mid tahay in maxaan ku dhahday aan la soo wareegno waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya guud ahaan waa igeyntaa saaxiibyaal wararkii dunida kala socoteen warbaahinta nisite sida la socdeen buu halkan si toos ah idin kala socodsiinayay anigoo ugu kar Cali Cadaawe ah dhanka kaamirada mahadaarka ayaa ka qaabeynayay farsamada Cumar Guux isla Cumar ayaa wararkan soo saaray intaynu dib ugu kulmi doono wararkan ku wada xigana ismadaafno.